guddida ka hortagga caabuqa corona ee Soomaaliland ayaa maanta kulan kula yeeshay madaxtooyada Soomaaliland shirkadaha ka ganacsada dalkana soo galiya qaadka. Kulankaas oo in muddo lagu gorfeynayay sidii loo yareyn lahaa amaba loo joojin lahaa qaadka dalka soo gala ayaa dhankooda mas'uuliyiinta shirkadahaasi waxay sheegeen inay diyaar u yihiin go'aan kasta oo ka soo baxa guddidaasi. Inkastoo qaarkoodba soo jeediyeen in si toos ah loo joojiyo guud ahaan baqaadka, anigu waxaan ka oran lahaa rayhaan horta yareyn hadday noqoto waa hadal badantay. Haddii isku urur la islaado baabiya dama meel alla wax dhigaba dadkii ka joojin karaysa dadku way soo buuxinayaan une anigu rayhaan waxaan oran lahaa qaadka waa la joojiyo. Taa anigu nambar one baan ka haynaa ka joojinaya qaadka magaalada, waayo waxaa la badbaadinayaa, waayo waxaa la badbaadinayaa bulshadii. Haddii la islaado yareeya qofku waa fayraskii uun maxamed kordhin, laakiin yar baan ugu soo jeegi lahaa mar kasta guddida waxaan maqlayo ole dheecaan baa la qaadayaa dibadda la geynayaa. Waxaan oran lahaa taajirinta Soomaaliya waa bad, iyadoo si aan uga badbaadno qaadista dheecaan kolba la qaadayo in taajirinta magaalada dee weliba anigu aan kow ka ahay in lacagta laga qaado oo qalabka la dalbo si aan uga badbaadno kolba dheecaanka la qaadayo. Waxaan u baahanay oksijiin badan. Cudurkan aan ognahay coronavirus mar walba kastoo saameynaya sambabada oo wuxuu u baahan yahay hawo badan. Hawada waxaan uga badbaadinaa oksijiin. Marka iyada laftirkeeda oksijiin u baahan in aan keeno oksijiin badan oo dadka loo keeno. Imika balan B baa ka dhigteen joojinta waxa taa markay joojin noqoto waan isaga imanayna. Joojin markay noqoto talada aan isaga nimaadno waa qaadanayna iyo taa soo jeedisaanba. Maanta taa soo dhigteen ajandiyaha soo dhigteen wuxuu ahaa sideeba loo yareyn karaa dhibaatadiisa, sideeba xilligan ilaa lix u soconayo wax looga bedeli karaa, sideeba kagelka dambe loo ogaan karaa, sideeba wajaale nugiyo gaadhigii sida iyo raacigii ka yimi obaro ama jalanqa ka yimi aynan wax ugula kulan wasaarada inoo soo dhex gelin. ninka obarada oromada ee ka yimaada jalanqa ka yimaada ama hawaday ka yimaada soo inoo soo dhex gelin, sideeba inuu wajaale wax ugu kala qaadan karaa? Waa fikirre saliima. Horta qodobka ugu horeeya wajaalo waan ku kala qaadan karaa, gaadiid baan noo soo qaadaa, gaadiid baan loona hadana shirkadaha nahay. ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seele, ahna guddoomiyaha guddida ka hortagga caabuqa corona, ayaa uga mahad celiyay mas-uuliyiinta shirkadaha soo geliya dalka qaadka go'aanada ay qaateen, isagoo tilmaamay inay go'aan rasmi ka soo saari doonaan qaadka iyo waxay ka yeeli doonto xukuumaddu. waxaa ka wanaagsan marka hore amarka guud ee qofka lagu dejinayo daruuradda markay timaado in horta baad tashiga horeeyo. marka amarku tashigu meel laysla soo gaadho markaa amarku dambe imaraya. ereygeeni kala warwareegaynay inaad ku dhacdaan oo jaahdaan daaya dan tukalifto waan ogolaa intaad jaahdeen aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantihiin. waana sidii wadaniyadda iyo dalnimada iyo diintu nafaraysay. waana nafteennii waxa maanta u dadaalaynaa oo wax maanta ujeeddo laga leeyahay maanta oo ama qof laga wax lagu xumeynayo ama cid wax laga riixanayo midna mahayn. marka aad iyo aad dood waxaan is leahay markaa anaga kulli guddi ahaan isku hadhayna wixii aan awaamiirina soo siinayno iyo wixii halka wax gaadhsiinayno iyo waqtiga ay nagu kalifayso ama joojino ama inta ka horeysa wax sida anugu shaqaynayno waxaa idinku soo gudbin doonaa insha allah, qoraal baa idinku soo gudbin doonaa. ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in kulankan ay hadda guddida ka hortagga caabuqa corona ay la yeesheen shirkadaha qaadka keena oo imanayo kadib markii ay hore ula soo yeesheen guddida ka hortagga caabuqa qaar ka mid a ururada bulshada rayid, saxaafad, culimada iyo qaar ka mid a haldoorka reer Soomaaliland. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka Muqbahiya, Caalamka Badaas, 24 TV, Hargeysa.